musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul ugu hadlay afduubkii loo geystay Ikraam oo ka mid ah shaqaalaha taliska NISA oo ilaa iyo haatan aan nolol iyo geerimidna lagu haynin. Ikraam ayaa hore uga soo shaqeysay xafiiskii duqii magaalada Muqdisho Injineeriyiisa ee Baha u Raxmade. Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, "Marka hore waxaan murugada la qaybsanayaa qoyska Ikraam oo la murugaysan gabadhooda Ikraam Tahliil oo geeri iyo nolol midna aan lagu haynin. Waxaan aad ugu xumahay dhibaatada haysata ummaddeena Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan cambaareynayaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ballan u qaaday shacabka Soomaaliyeed taas oo ahayd inuu u shaqeynayo, sidoo kalena ciddii dhibaato ay soo gaarto uu diyo siinayo, ayaa maanta qoorta uga taagan shacabka Soomaaliyeed isaga iyo nimanka ajnabiga ah ee gumaadaya shacabka Soomaaliyeed sida Itoobiya iyo Eritrea. Dhibka shacabka loo geystay waan ognahay, dacwadna waan ka gudbinay. Sharciga adduunka ayaana la koraynaa aniga iyo ragga ay carruurta ka maqan yihiin." Musharaxa oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, "Aaway dhallinyaradii ciidanka loo qaaday ee Eritrea ilaa iyo haatan warkooda lama hayo. Inta meel uu soo istaagay madaxweynaha xilligiisu uu dhammaaday ee Farmaajo kama uusan hadlin dhalintaas maqan oo hooyooyinkii dhalay ay maalin kasta oo hinta cisha la yihiin. Waxaa intaas dheer in ammaanka magaalada Muqdisho uu faraha ka sii baxayo, aaway amnigii uu ballan qaaday 4 sano ka hor oo dowladihii ka horreeya uu ku eedeyn jiray inay gabeen howlihii ammaanka dalka. Bishan gudaheeda waxaa dhacay gabar u shaqeynaysa NISA in gurigeeda lagala baxay, waan ognahay cidda ka dambaysa iyo sababta loo afduubtay. Waa ayaan daro damiirkayga uusan aqbali karin in shacabka Soomaaliyeed ay dhibkaas ku sii jiraan. Aaway wasaaraddii cadaaladda, aaway booliskii, aaway militarigii, aaway ciidankii asluubta, cid ka hadashay ma jirto." Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero ayaa ugu dambeyn yidhi, "Miyaadan ogeyn in la xisaabtami doono aaway xilkii la qaaday ee loo dhaartay? War damiir miyaadan lahayn? Shacabka waa la gumaaday, gabdhaha iyo wiilasheena maqan iyo dhibaatooyin badan oo ay xukuumaddan ku lug leedahay. Waa in aan dhammaanteen meel ugu soo wada jeesanaa oo maxkamad la soo saaro cid allaale iyo ciddii shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geysata." Sidii aan horay u yidhi, Ra'iisul Wasaare Roble waa inuu la soo wareegaa awoodda ciidanka iyo waddanka si aan uga fogaano dhibaatada waddanka uu u geysanayo Farmaajo. Cabaas Xuseen Muuse, 5 TV, Muqdisho.